annagu ah beesha murusade ah goof leedi waxaan ka cabanaynaa dhul boob ku socda dadkeena iyo dalkeen kara la hayaan murus kara la wanaagsan wuxuushana anaga iska deegaanka dad kale waa la yaqaan in wax la iskor saaran ma lama ka wadanka anaga ku habsaday oo ognaho magacyada aan naqaano guriye ay digiin aan naqaano meela ay joogan aan naqaano xafiisyada aan naqaan in saaka ay dhulkaan u soo saartaan noolo osto oo dawladda ogolaato waxaan aqbali karnaa maahan odayaasha dhaqankii goofleyda beesha murasada ayaa cabasho ka ah mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxaana sheegay in laga dhacay dhul ku yaalla inta u dhaxaysa wasaaradda gaashaandhigga ilaa iyo warshadii hore ee taraqiyey sigaarka wax garadkii shacabka kale ee cabashada ka qaba ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu arrintan soo faragaliyo waxayna sidoo kale ay sheegeen in lagu dulminayo shaarka dowladda xoolahooda looga dhacayo shaar dowladeed dad gashan ay kaga xoogayaan annagu ah beesha murusade ah goof leedi waxaan ka cabanaynaa dhul boob ku socda dadkeena iyo dalkeena waxaana la kab waxaa jirta dowladda hore ee Maxamed Siyaad Barre in ay qaadatay xiriir dan guud ah oo murusada u lahaa asalkoodi haddana dawladdu ay ka maarantay oo dad aan xaq u lahayn ay noon la oosto u soo goosteen rabaan inay noon la oostadaas ku dhacaan waxa kale oo jirta dawladdi Maxamed Siyaad in ay tiri labada X control intii ka dhaxeysa goofta waxa lagala macaamilaa dadka iskale haddana waxa jirta in aan cid lagala macaamilay iyo cid lagala hadlay aanay jirinin oo boob lagu hayo awood loo sheeganayo intii bannaanayd aniga shakhsiyan markaan ka hadlo goofta warshadda sigaarka iyo taraqa ilaa gaashaan dhiga intii ka dhaxaysa dadka degan ee goofleyda ee lagu habsaday ayaan ka mid ahay waxaa ii bannaanayd intii dowladdu ay dan guud ay iga qaaday maahane 97 boos oo kale ayaa ii bannaanayd iyadana si awood le ayaa loogu habsaday weliba tabeelo mahbar oo car soo gala hal igu qoray ilaa haddeerna waa la iga degan yahay xamarna hal boos ku ma lihi meel oo basiiba oo maalin ba qof ay leedahay ka kacana iska lahaan deganahay tiidina saasaa dad awood ku tagri falay ay u degan yihiin marka dowladda iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo inta wax gasha ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in noola cadaalad falo oo dhulkeena noogala qaado dadkaas noon la oosa haddii la bixinayana dadka xaqa u lahaa in la siiyo dhulkan ilaaha fidiyey cirkaana ilaah baa taagay kadibna marluuqa uu ku dhex abuuray waxa uu ka dhigay magacyo uu kala yeelay qabiqlabiil uu ka dhigay walow la yidhi shucuban waqabaa'il litacaarafu isku aqoonsada li bini aadina waxay ka dhigeen in qabiil laga dhigo la isku weeraro halkan waxaan ka caddaynayaa oon cabasho ka naha anagu oon dowladda uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay uu cabanaynaa dhul anagu aan leenahay oo dhuxushiisa aan leenahay oo awoyaashii iyo abkaa in aan waharnay in niman ay ku habsadeen markii hore dhulkaas waxa uu sinaay dhul goofley iyo dadkii deegaanka ay ku noolaay dhul dowladdu ay deganeyd dowladdu waddanka waa ka baxday nimanaa ku habsaday maxaa siyaad baro dalkan kuwiid 20 sano xukumayay noolosta waxa uu soo saaray iyo wareegto laba X control kisoo bacad ka dhaxaysa inuu leeyahay goofle oo goofle laga macaamila aydoo saas aheyd anagu waxaan nahay Soomaali waxaan nahay hawiye kara la hawiyaan murus kara la wanaagsan wuxuushana anaga iskale deegaanka dad kalena waa la yaqaan in wax la iskor saaran ma lama ka wadanka anaga ku habsaday oon ognaho magacyada aan naqaano guriye ay degiin aan naqaano meela ay joogan aan naqaano xafiisyada aan naqaan in saaka ay dhulkaan u soo saartaan noolo osto oo dawladda ogolaato waxaan aqbali karnaa maahan cod dheer iyo cod gaabanba waa ku sheegayna dawladda waxaan u sheegaynaa cadaalad ha samayso Xasan Sheekh cadaalad ha sameeyo waxaan maqlaynaa inuu isugu soo saxiixay cadaalad ha sameeyo ummadda oo madax u yahay cadaalad hoos sameeyo Xasan Sheekh taasaan leenaa anagu nimanka waddankaana awal ku habsaday haddana rabaa inay degaan ay ku noolaadaan waxaan u sheegaynaa waxaan idiin sheegaynaa ha ku kahdoomina ma ogolaalayna mana ogolaadoon dadweynaha la degan oo deriska waxaan u sheegaynaa dukumeenti aan ka soo bixin goofle oo dadkii dalkan lahayn aan ka soo bixin waraaqay dukumeenti aysan lahayn iyo ay wax ku gadan kowdi sonqaadka ay tahay xaq inaan ka hadalno annaga waxaan soo kacshay oo noo yeeray haddaan nahay odayaasha beesha murusade dadkan masaakiinta oo hadda ka cabanayay meesha oo geesahayga taagan
أيوه الشيخ يا جوفا أيوه إلى هاي إنه أبوه دي أبوه قد أيوه هرين إن ده أيوه كان سدين نول أستا أيوه كان سدين نول أستا دي وبار بارني وحين نقطي حرد أدويني أو سديت بقول الله سجال بقول أو باص أه كلية حرد سد أسي هذا سديت بقول سجال كبقول ده كله سو سيي dadka xiradaasna sida aan warka ku maqalnay dadkii haya laga macaamilay waxa lagu degan yahay si nabad ah inta kale waa ku hadda sheegayay waa lagu habsaday waana laga xoogay hadda boos la xoogo ninki xoogay iyo ninki laga xoogana banaanka taagan yahay ninki xoogayna oo ku fadhiyo dokumentina qabama sharciina qabama sida hadda ay sheegeen oo maqlaydeen waxay dhahan waan naqaanaa dadkii waan la siqana dadku warninka la yaqaan oo booskaas ninkan uga fadhiya ilmaha ku dhalanaya dhaqan iyo nafaad leedahay masaajid ay ku yaala dugsi quraan ay ku yaala waa degantihiin kolba dad muslim ah tihiin abasho ayaan waxaan ka nahay dad isku soo dayaayo anagoo ah gooflayaashi deganaa oodweyne xerada oodweyne dhabarkeeda dambe waxaan abasho ka nahay dad nool oosto iyo adduunyo soo suubsadeen ayaan waxaan cabashadeena u gudbinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha ra'iisul baarlamaan wasiirka cadaaladda siiba wasiirka cadaaladda waxaan leenahay anagu waan boob baan ugu la socdaa waxaanu ugu la socdaa waxaan anficeynin oo adduunyada laga arkin goofaheeni in loo soo anaga xeerada shaqo ku malin xeerana uma jeedno laakiin wixii goofaha maxamed siyaad bar wuxuu yiri 100 talaabo wixii ka hageeyo ma soo jirsa kartiin goofufkeena waa sidaas oo kale wixii goofaha oodweyn gudaha ku jiro shaqo aan ku leenahay ma leh laakiin dadka nool oosada u soo suubsanay anagu waa ku shiidnaa shahaadaan ku qaadanaynaa had diyaar garoobaan 39na waxaan u sheegaynaa meel oo bay joogaan inay diyaar garoobaan weerarana lagu soo qaado dadban mid toos ah inta dadnoonaad wadato madaxweynaha ka soo saaray warqadda anaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inaan raali ka ahayn waxaas oo noo wax nagu qabto haddii ayagu waxay leeyihiin madaxweynaha noo soo dhiibay madaxweynaha noo soo yeelay bal inaan la xajo arrintaas la baaro wasiirka cadaaladdan waxaan ku codsanaynaa arrintaas sida uu dhaqsiya badan inuu cadaalo haddaan 39 nahay anaga ma yeelayno mana yeeli doono waxaa bilooyinkii ugu dambeeyay soo badanaya cabashada shacabka qaar ee ku aadan in lagu hayo dhul boob waxaana ugu dambeeyay shacabkan Soomaaliyeed ee sheegay in laga dhacaya hantidooda taas oo gaaraysa dhowr boos inta u dhaxaysa wasaaradda gaashaandhigga iyo warshadii hore ee taraqa iyo sigaarka Ismaaciil Ibraahim Xasan Muqalbaahiyaha SBTV magaalada caasimadda Muqdisho